halkan waxaan ka arkaa hooyaday bismillah hooyo ma mahadsantahay fursaddan ugu faa'iideysto si public ah inaan kugu mahadceliyo ilaahay ka sokow meesha ay taagnahay adaa ka mas'uula dib baa nala soo martay waad na soo korisay waxbaad na soo bartay hooyo waa ku mahadsantahay qof walba halkan fadhiya qof walba maqlaayana waa in waalidiinta saas la yiraahdo waa mahadsantihiin mar walbaba aan u duceyno intii dhimatay ilaahay inuu jannada siiyo kuwa noolna ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar isku si ayaan u hadalaa isku sina waan u labisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo war maahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir hadal oo hadaalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama bishii oo dhan ku hadal $5 oo kaliya samtel shirkadda dadweynaha